السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي واحد لها سعيد محمد ورشي مركا واحد كل ترين لأويلك وراكي وأرنتها سخب ستي إن وقواعد هدو مدام وشعري هاي وهنشاهد بدنا نسوق قارين واحد كل ترين لها سيد شعيرك واحد ترى إنه شعيرك سيوته وقفتي سنة ومرنا درت سادرت ودين ترى ده مك واحد نقارن سامركا ده إنه هوش صوتني كاسو ناقص قواعد هسدو على في الأول قرينا على في كسي ونقطنا إنه قرصه وأنا هذا ضد يرهدان يا هنشاهد يروح حسن وواهرن ساس كرة ترى لانو سعيدان تيذا في الأمريا وبعد هرت مجا عبد جري على حسن الله إن نيكا صرت وحن كلات لنا يا شريعة الإسلام كا بروحوا البكم همسن النبي صلى الله عليه وسلم زيد ابن حارث زيد ابن حارث عيد قرانا كوسو دكتي كوسو دكتي فلما قطع زيد اسمع فلما قطع زيد منها وضر سوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج النبي صلى الله عليه وسلم مركو فري زيد وحالي زيد من حقوقها اسكمدوا النبي بساكر سدي قبر وحو قرس هرا قريش وقرس دي قبر هرا قريش دي مركو قرس دي قبر دي والاقة فري مركي لقة فري سانا قبر دي معنيه تعذيري اللي قصة مينين قبر دي سانا تعذيري وحلو قصة مينين النبي صلى الله عليه وسلم إلهي بكوري زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرجا سيد المسلمين قد حضر ذا ريبوين معنا ليه مركي وحان وحبو كم جيران بو وبخيالي بو نيكا سريعة الإسلام قال لقب صدو حقاته قبر دي سا وح مسلم واي قبرنا مسلم واي خد ما ياكو ما شاربت الله عدي هذه أنا وح أمر تاده وضد الإسلام كشريعة الإسلام كأمر بس خلاص تاسنا وح والبكاكة في النساء عطوا عليك النبي صلى الله عليه وسلم وحيله فعليكم بسنتي وسنتي خلفاء الراشدين المهديين عطوا عليها بالنواجذ قوس دمت كوكب سد النبي صلى الله وح النبي كوكب هذا سماء بس خلاص دين تنا قبسه لا تك شريعة الإسلام كل مرة معنيه فلن كان يتعال تعالي وحاس مجنان ما فهمت لكن وحاجره ربيتان اجرته يا ربيتانك ما كان حيرايا قفكم مسلم ميه توحيدكم مقرايا اركان الاسلام مقرايا اركان الايمان مقرايا حنون او معنيه او ايش قال الله قران حنونيه نوع كلا او قفكم معنيه وحاجته نفسه اي ضروره تقف انه كبوده لكن انت سقبده وح كلو كريبايه مجنان ثلاثه سن قبا ما فهمت تن كلا وح كدرسنا سومالي كدعدي نيو أرنتاس ما فهمت أرنتاس سومالي كذا عادي يا أرنتاس سومالي كذا عادي يا دولة فدرالة يوحس وحكمة طريزة نيكا قبر ده وحلا يا وان استعله لكن سكرير منهن إن لا يدلو لا شرشر غير كي يودن لا دبر جويو بل يجوس هنشبه يا هدان قبر ده أدوه هذا إن هدان أدي هذا ما سنت أولال بركة كوبات إن هدان فرقة ده كسر دوال نيكا gabadha ka cabanaya hadii guursado u dhawaada la jarjarayo anuu waxaan oran lahaa gabdhuhu way buuxaan inta naftaada iyo reerkiina iyo dib ku soo gaari lahaa ya burbur kun gabdhooda waxa weeyaan kaga qeyr badan baad heli kartaa ayar faraha ka qadbaan oran lahaa waayo khafu darreen baa la qaataa laba istaraatees qabtaan waxa weeyaan midka fudud baa la qaataa laba arrimood oo labada maartay ay khatar yihiin hadii maartay ay isu kaga qabtaan sharci islaam waxa weeyaan midka markaas leedo fudud yahay la qaata marka eega isaga ayaa fudud haduu hawsha ku dhacana ama ween wadanka ka carar ama ween la dilama heerkooda la burburiyo marka faraha ka qaadan oran laa anuu fikradayda weeyo oo tu kale oo maartay raali looga yahay oo maartay isu qanacsan yihiin oo dhib ka soo gaareen ayra raasiga gabdhuhu way badan yihiin maanta waa aanaya shubane adoos ku jira wiilku muxuu leeyahay tii jacaylku dhalaan noqdo ma aynaad er hadii jacayl buu ka kugu riyo waa inaad ka istaagtaa waa inaad wax qiimeysan weey waxaasan maarta ka magacaaga salaam aleekum marka hore marka labaad magacayga Aisha waaye Aisha leedaha waxa kula talin lahaa dad isjecel inay isla baxaan oo istee ay dadka warkooda fikirkooda ka baxaan saa kula talin lahaa magacayga waa Cabdiciid Cabdiraxmaan horta arinta dhacday arin aad u xun waayo taas waa dhacday mid kale todo ka dambeysa waa mid Soomaaliyo dhan hadaan nahay u wada baahan inaan ka damqano oo xumaanta ay leedahay aan ka muujino dadkan waa walaalaheen waa Soomaali waa muslim meelayna la degan yihiin Soomaalimada kasugu hadana waa muslim maanta ayagoo gaala ahay wada galayaan gabdhihii kuwa muslimka ah oo hadana la degan jiiraankanahay
in gabdho ay guursadeen arinta lagu dhibaatay waa arin aad iyo aad u xun waxaan aqbalayna ma Soomaali waxa aqbalay maana midda kale culimadu aa laga rabaa inay meel walba istaagaan masaajidii istaagaan muhaadar ka bixiyaan arintan inaysan arin diinta islaamka waafaqsan ahayn Soomaalidu waafaqsan ahayn islaamnu waafaqsan ahayn tan dawladda in la siyaasadeeyo ma aha dawladdu waa dawladda hase ahaatee dadka laga rabo inay gacanta ka muujiyaan oo islaamnimada ka muujiyaan waa culimada iyo dadka shacabka ninkan kale maxaad kula talinaysaa asaga kulay waddanka miyaa asaga baxaa maxaa sameeyaa ee kale aniga waxay ula tahay waddanka waddankaagu waay meel aad uga baxaysa ma lahan waxay igala muuqataa dadka muslimka oo soomaalinta aad ka mid tahay tii amarku u dhicira waa amar laakiin waddankaaga waa waddankaagi meel aad uga baxaysa ma lahan mid allah mid ku baahanood adiga la heshitaan ku banaan islaana tahay waxaa la yiraahdaa Cabdiqaadir Saciid Jaamac haddaan aragtida abwaanku uu weydiiyey aan ka hadlo kolba wax walba jacaylka ka weyn jacaylkaaga u shihid baan oran lahaa aragtidaas baan soo jeedin lahaa kala qisada xamarka u dhacday Soomaali wuxuu soo jeedinayaa Soomaali waa dad islaam ah waa dad walaalo ah waxaan ku baaqayaa in la joojiyo xuquuqa bini'aadamka lagu hayo iyo dadka wada dhashay oo wada deegaanka waxaan ognahay Soomaali badan oo gabdhaha inay qabaan dad ajnabiya oo meel walba ay ku qabaan kuwa lala yaabi mayo kuwaasoo xitaa gaala lala yaabi mayo aan diinta aan haysan dadkan lala nool oo walaalahayna oo Soomaalida ah in la xushmeeyo baan ku baaqayaa gaar waxaan farin u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrinta wax ka qabato oo ay mataqaanaa ay olole ka gasho ay ka qayb qaataan culimmadu odayaal dhaqameedku dhammaan ay ka wada qayb qaataan annaguna haddaana dhallinyaro waxaa ina xil saaran inaan aragtidaas guraacan oo muddada dheer soo jirtay inaan ka dagaalanno oo in bulshadeenna ka wacyigelinno maadaama ay tahay wax mataqaanaa kuleh raad dhaqanka in war inaan wada noolaano marka taasaan ku baaqayaa waana ka tacsiyeynayaa axmed mukhtaar gubitaanka la gubay dadkiisiina tacsi baan u dirayaa waana salaamantihiin tifiigana soo booqday oo meesheena nagu soo waa mahadsan tahay midda kale aan ku weydiinayo sibaa lagu baabi'in karaa soo maahan inaan inteenaan gabdhaha iyo wiilashu ay isguursadaan sifo meesha oga hartaba orka qaabab badan baa lagu baabi'in karaa orka wax walba oo hore u soo jiray waa la baabi'in karaa laakiin broses baa loo marayaa marka u horeysa inay bulshadii shirto lasoo bandhigo caqabadaha mataqaanaa waxyaalaha xunxun mataqaanaa uu dhaqankan u leeyahay xun kadibna bulshada laga wacyigeliyo dhallinyaro cuqaal ganacsato siyaasiyiin dhammaanteen aan gacmaha is wada qabsanno socda wuxuu ka cabsanaya in la dilo maadaama una gabadhan ku reer ahayn laakiin soomaalinimo ay wadaagaan iyo islaamnimo magacaaga saddexanba ku bilaabsa anaana bismillahi raxmaan raxiim magacaaga waa cabdiqani muuse cabdi waxaan kula talinayaa ninkaa saaxiibkaya inuusan jacaylkiisa beer daraynin wax cid la yidhaahdo iyo wax qabiil la yidhaahdo iyo wax midab la yidhaahdo uusan fiirinin horta wax midab la yidhahdo maba jiraan waa jareer waa jileec waa fulaan waa fulaan maba jiraan waxaas ma ogta dadku waa gidigood waa soomaali waa muslim marka waxa weeye ninkaa saaxiibka kula talinayaa inuusan jacaylkiisa beer daraynin gabadhaad ma ogolaan yes yes adiguna anigana macna ku guursanaysa gabadhiisa maxaa u guursan waaya hadday geyankay noqoto adoon baasata بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مغعي هو عبد الخضر اساق ابيله مركه هره waxaan mahadcelinayaa TV-ga STN oo runtii bulshada Soomaaliyeed u sameeyay baraarujin marka labaad runtii waxaan raayna ka hadlo arintii ka dhacday magaalada Muqdisho number 1 waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii uu ka geeriyooday ninka odaga ahaa waxaan aaminsanahay runtii in faquuq iyo dib lagula kacay samir iimaan allah ka sii dhammaan intuu uu ka geeriyooday annagoo dhan nagu wada geeriyooday tan kale wiilkii gabadha waxaan leeyahay runtii jacaylkiina dhiig baa ku daatay yuusan noqon mid runtii xiriirkiisa si gaaban kusoo gabagabowo ha noqdo runtii mid aad isku cimri dhammaystaan maadaama runtii dhib fara badan aad la kulanteen tan kalena runtii waxay noqon doontaa arintan soomaalida runtii tii soo afjar lahayd ayaan alla uga baryayaa marka nin muslim ah oo qabiilku doonaha ahaado aniga qabiil ma garanayo in la yiraahdo waa jareer waa gaal anigu waxaan u arkaa waa khalad gabadhaada haddii uu soo doonto nin macnaha qabiil kale ah oo haddii ay ayada jeceshahay waa inaad siisaa oo aad ku taageertaa sababtoo ah jacaylku waa u jiraa xaawi aadanoo ka soo bilowday leyla iyo qays waa taqaanaan
marka jacaylku waa wax jiro yaan bulshada lagu curyaamin oo qabiil ahaan iyo noocaas waaye iyo saas waaye aan la dhihin qofka ha lagu taageero. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa dhibka dhacay oo kale dib dambe inuusan u dhicin, laystaageero Soomaalinimo, la isku taageero Islaamnimona, lagu isku taageero. Innama almu'minuuna ikhwa layidhi aayadda qur-aanka ayaa saas ahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhibka iyo faquuqa bulshada Soomaaliyeed ee lagu haya hal joojiyo. Waan ognahay gabdhaheena Soomaaliyeed waxay iska raacayaan madow, waxay iska raacayaan gaalo cadaan ah, waayo marka ii sheeg gabdha Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed loogu diidaya marka oo diin leh oo Islaam ah, marka insha allah hala taageero. Jiro joogaan leeyahay, jacaylkiina ha guuleysto. Waana taageersanahay wiilka iyo gabadha. Wiilka hal baan kula dardaarmayaa maadaama uu dhib dhacay geerina ay dhacday. Gabadh, magacaagaana ku bilaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Magacaygu waa Cabdi Axmed Cali. Haddii aan la taliyo ninkaas su-aasha aad weydiisay, aniga ilama haboona inuu waddankiisa ka baxo. Waa dalkiisii, dadkiisii ku dhex nool yahay, jacaylkuna waa wax jira. Laakiin hal mid ayaan rabi lahaa inaan u sheego. Midda aan u sheegayo labaad waxay tahay, dalkaaga ha ka bixin, laakiin waxaad samaysaa gabadhii dadku ay ka dhalatay oo ku hanjabaya inaad xiriir la samaysid. Macnaha arrintii aad macnaha labada famili iskaga keentay, haddii labadii famili aamin ay isfahmi waayaan in guurti Soomaaliyeed ama odayaal Soomaaliyeed la raadiyo, sidaasna lagu dhameeyo. Laakiin waddankiisa inuu ka baxo arrin loo hanjabo darteed anigu aad baan uga soo horjeedaa. Raxiim, magacaygu waxa weeye Yaasir Maxamed Saalax. Waxa weeye Soomaali weynna kelmad baan oranayaa, wiilkaa nafta hayso tacbaankana naf baan oranaya. Waxa weeye horta Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalidu horta aad u madax adag yihiin oo dee mudda waxa kan lagala soo talinayo lahaa war waxaan waa xun yahay ka leexda. Waa waxaa la dhahaa Soomaalidu waxay dhahdaa dayo ariga raac lagala quusay. Marka waxa weeye kolley dee wataciyaha uduna waacyo Soomaalidu haddii ay horena kolley dhowr jeer hole halkaa waa loogala hadlay. waxa weeye barnaamijkaasina barnaamij fiican maaha oo diinteennu aada bay u dhaliilaysaa in qofka la quursado. Haddaan u soo noqdo wiilka ayaa hawshu haysatana, waxa weeye waxaan leeyahaysna horta jacaylku markii lagugu xumeeyo markaasu macaankiisa arkaysaa, markaasuba wuxuu kula noqonayaa dahab. Ama haddii ay gabadhu ku diidda ama ay dadkeedu kuu diidaan, markaasaad arkaysaa dhibaatadiisa. Waxaan leeyahay de kolle waa barnaamij taagan oo haddeer hawshiisu qoyan tahay, dee geesinimaduna waxa weeye in yaraad cagaal ku hayso weeye. Anu waxaan dhihi lahaa hawshi intay qoyan tahay oo Soomaaliduna ay u soo jeedo indhaha ku hayaan. Ayaan Cali Maxamed, wiilka walaalka iyo gabadha waxaan kula talin lahaa, waalidka hadduusan raalli ka ahayn hala iska dhaaf, wiilka jaceylkiisa dib ha ulaqo. Mahadsani. Nimca Cabdullaahi Ibraahim. Anu waxaan dhihi lahaa aragtidayda, ninku jacaylkiisa ha u dhinto. hawshihiidaleenfilosofersoojeyso Soomaalidu waa isku goyaan, muslimiintuna waa walaalo, innamal mu'miniin cuqwa. Soomaaliduna waa isku kalar, waa isku diin, waana isku dhaqan, waana isku goyaan, waa xididii xigaalo, waa sidiiyo soddo. Haddayse awal isguursan jirinna hadda ha isguursadeen, adduunku moodareen buu maraya. Agtarada adduunka ugu caansan baa waxay qabaan gabdho Soomaaliya, haddayso Idris Albayo, haday soo jeyso waa gabdho Soomaaliya qabaano day soo